waxayda abbaara tobankiisa waxnimo ee saacadda geeska afrika magaalada hargeysa markii socdaal ay kaga hanba baxeen dhanka koonfureed wafdi ballaaran oo isugu jira wasiiru xildhibaano salaadiin cuqaan duqeyti waxgaran iyo qaybo ka mid ah gaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka ayagoo ku sii wajahna deegaanka salaxley oo dhanka koonfureed kaga beegan magaalada hargeysa isla markaana qiyaasaan u jirta in aan ka yareen 90 kilomitir. Wafdigani ballaaran oo ujeeddada socdaalkoodu ku qutatay indhaydhaynta iyo sidoo kale u kurgelidda mashaariic kala duwan oo xukuumadda Soomaaliland xilligan ka wado deegaanaha hoosimada isla degmada Salaxley ayaa intii ay jidka ku sii jireen waxay sii mareen deegaano kala duwan oo ku teysan wadada Halbowlaha ee isku xidha Hargeysa iyo sidoo kale Salaxley, waxaana si toosa indhaha ugu qabanayeen intii aan halkan socdaalka ku maraynay deegaanadan oo badi kala siman abaarta dhulka kale ee Soomaaliland marka laga reebo dhul raxmaadka ee xilligan helay oo xareedda warneyd xilligan socdaalka ku maraynay. Waxaana ugu horeyn wafdigu socdaalkooda lugtii koowaad ku mareen banka qowlcaday gaar ahaana halka xilligan xukuumaddu ka hirgelisay riigbiyoodka. Inta badan si weyn shacbiga deegaanadani ay ugu riyaaqeen, waxaana halka ay wafdigu kormeer ku mareen qaybaha kala duwan ee biyaha riigga ka soo baxaya bulshada u anfici karo, waanay ka sii gudbeen iyaguna socdaalkooda si aanba qaaday. Halkani waa bartamaha deegaanka Salaxley, waana halka inta badan mashaariicda xukuumaddu xilligan wado ay ka soconayaan. Waxna wafdigu socdaal indhaydhayn iyo sidoo kale gurgelida ku soo mareen halka ay ka socdaan dugsiga boardingka, hoyga martida u reebanaan doona deegaanka Salaxley, iyo sidoo kale jeel casiyo oo xilligan xukuumaddu ka wado isla bartamaha magaalada Salaxley. Waxaana intaa kadib goofa gaaraha dadweynaha reer Salaxley kula hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobtan socdaalka ku soo gaadhay Salaadiin Cuqaal Duqeyti waxgarad iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ayaa ugu horeyn ay Soomaaliland jirtay. Waxaa kale oo aan ku faraxsanahay maanta inaan ceelbiyood labaad maxaa ku raaday Salaxley loo maray halkan oo loo socdo. Waxaan ku faraxsanahay oo kale in halkan ay u marayaan maxaa ku raaday madaxdi qaranka ay Xuseen iyo xukuumaddu. Waxa kale oo iyadana ay wafdigu soo eegeen meesha la yiraahdo in cisbitaalka oo dayrkiisii la dhammaystiray oo ay fulisay xukuumadda iyo waxa weeye guriga martida oo markii ugu horeysay guri weyn oo martida laga hirgeliyay degmada Salaxley ee mashaariicdaas runtii ahaa kuwa ugu waaweyn ay halkan u yimaadeen wafdigan inay saaka eega xisbiga kulmiye marnaba isaga waxeeba ku sheegi mayno xukuumaddana waxba ka sheegi mayno. Waa weeye arrinku maanta halkan mashaariicda laga fulinayo ummad miday u baahnay. Anagu maanta waxaan halkan u joognaa haddaan nahay xisbiga kulmiye iyo aan goobjoog ka ahaano markhaati ka ahaano in ay fulisay xukuumadda iyo hay-adaha xukuumadda Soomaaliland waxqabadkii ama ballanqaadkii xisbiga kulmiye. Ilaahay waxaanu u baryaynaa ciriiriga adduunka iyo ciriiriga aakhiraba inaan laynaga qaado. Waxaanu Ilaahay baryaynaa istifaaq iyo heshiis inaan layna siiya. Cid kasta oo hawsha wax ka gashay hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay waxgaradka iyo hadday tahay wasiirada iyo hadday tahay dad badan oo agaasimayaasha baa ka mid yihiin halkan jooga, cid alla cidii hawlka soo gashay oo dhan halkaa ka hadlay. Dhankooda waxa iguna hadalka isaga daba maray wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaanay dhammaantood si qoto dheer u dul istaageen ahmiyadda mashaariicda kala duwan ee deegaankan ka socda ay u leeyihiin bulshada iyo sidoo kale sida xukuumadda ay ka tirsayn uga go'an tahay markasta dhiirigelinta iyo sidoo kale kobcinta koruqaadka iyo taageeridda da'yarta iyo dadka tabaalaysan ee ku dhaqan deegaanada ka fog magaalooyinka. Loo qabyo tiri doonaa ceel labaad baa laga qodi doonaa isla deegaankaas la sheegay. Mashaariicdaasi waxay ahaayeen mashaariic deegaankan muran badan ka abuuray. Xukuumadda Soomaaliland waxay qorsheysay banka qoolcaday inay xidho oo xilliyada abaaraha u dhacaan sida tamaanta lagaga baxsado abaarta, xilliga gugana ay inoo xidhnaadaan oo naqa ka baxa aynu la daaqo xilliga kaliisha iyo jiilaalka. Dacayad badan baa lagu furay dadka samaha diida iyo dadka horumarka necebi ama maalgashidiidka cudurradaasi ku dhacaan waxay sameeyaan dacaydo ka dhana waxa la qabanayo. Ilaa iyo dacaydaha waxa la gaarsiiyey bari baa laga soo rarayaa dad dabadeedna waxa lagu furi doonaa muxuu ahaayey banka qool caday ilaa xadkaasay gaadhay.
إلى هاي دتك بناء هذا كمال دجان ولبا مال بوكو أمي عيدنا عيد دجان كما قادي ما الله الحكومة تكلم مع ده دكان لي عروسة ما هو هاللي يي عروسة ودي مركبية قرا ما هي ودلال بدن بوجي سوي يي أنا أقول حن بلان قادي نا هذا الحكومة دهان وهم كسو كري قدينا أو وين دب تم بيسوا حين طمعنا إن تيتا لغة عبنين بيو وحي كلامي هالجوعان وحتى بول بيون لقى عوضة إن أنا يتسرب بين طبعنا وحي نجاهي نقول هاي نلقفته وحدون يا خلاء إن إيجا جالسي سالك مقا إنت تشوت أنا يا دولتو لما وحي حنف شقضة إن قصوري سامح بينو كلامنا بياهي نوض عبنا ووض النورانينا قف عيلك اللي قاح يا مترتو ولما كيدي دنابا وغور عبي هيدي دنابا وغور عبي يعني وقف هاي العقدة وقفنا مترتو وحي نوما هنا قينا إلهي ينتي نقو قرب قشي وحي نوما هنا قينا نكدي دنبا وبانا isagoonayno fahmay oo buubaa waween mashariic dan tirada badan ayaa markay socdaalka waftigu ku mareen waxay dhamaantood ahaayeen kuwa xiligan gacanta lagu hayo isla markaana aan dhameystirin masuuliyiinta xukuumadduna ay tilmaameen ee sida ugu dhaqsaha badan loo dhameystiri doono oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Somali Cable deegaanka degmada Salaxley